nuxurkiisu wuxuu yahay, haddaan idin soo ururiyo, nuxurkiisu wuxuu yahay sinada wixii aan raalli layskaga ahay amabase lagu sameeyey qof qaasira oo golaansho aan bixin karin ayuunbaa dembi ah. Waa xaaraan la odhan maaye ayaa dembi ah. Waxaa la arhay wixii raalli layskaga yahay, sina ha noqoto, liwaad ha noqoto, iyo raggoo xumaan isula taga, xeerkaasi wuu fasaxayaa, xeerkaasi wuu fasaxayaa. Inta looga socdee loogu gabanayaana waa intaa, waana sida ay dhigayaan qawaaniinta kufaarta. Qawaaniinulkufaar ee laga soo dheegtay waa siday dhigayaan. Mana jiro xeer kale oo zinada jariimaha mafal dembiyeed ku sheegaya, zinada layskaga raalli yahay. Taqullaha yaa cibaad allah, meynaan dad muslimiin aynaan ahayn oo ilaahay kitaabkiisan rumaysan, xeerkaasi wuxuu iska hor keenayaa qoyska, oo wuxuu leeyahay qof kasta oo qof kala taataabto raalli aan ka ahayn, qof kasta maxaa soo gelaya? Hadday gabadhu ninkeedii taabato ama ninku hadduu xaaskiisii dhunkado aan raalli ka ahayn, waxa uu sameeyey fal dembiyeed. Ciqaab adagoo sanado badan oo dheer oo xadhiga ayaa arrinta noocaasi ka yahay. Nin inantiisa yar iska bixin kara ma jiro, oday bixin karaa haddaan iyadu raalli ka ahayn? Qof waana looma guurin karo haddii guurka dantiisu ay ku jirta. Xataa qofka u guuriya ciqaab daran baa la marinaya. Xeerkani ummaddu sharafta ka dilaya. Qof wal oo madax maalqabeena, madax dhaqameeda, culimo ah, qof kasta oo doonaya siyaasiya inuu sharafta ka dilo, qun yar buu iska odhanayaa qofkaasi uu ifarafareeyey, ama foolxumuu ila yimi, ama uu isku dayeyba, weliba caddayna lama weydiinayo, iyadana ku bushaariso. Axsaabta xubnahooda iyo madaxdooduba way ka hadleen, qareennadu way ka hadleen, culimmadu way ka hadashay, bulshaweyntu way ka hadashay. Xeerkan waa xeer xambaarsan gefaf iyo qaladaad diineed iyo dhaqanba. Waa xeer furaya albaabka dhaqan xumada, daweeye isilaahdeen, laakiin albaabkii dhaqan xumada ay ku dhexdhaceen. Waxyaabaha ugu la yaabka badan ee markii aan akhriyay xeerka igaga soo baxay, markii ansixiyeen golaha baarlamaanka, waynu naqaana habka wax loo ansixiyay kadib markaanu aragnay, markaanu garwaarsanay, markay noo caddaatay qodobadaasaa lagu, ayaa markii lasoo khulaasay inayo la qoraa. Waxay qoreen markuu garwaarsaday oo golaha baarlamaanku in ay lagama maarmaan tahay in la dambaqo lana waafajiyo xeerkan axkaamta shareecada Islaamka, dastuurka, iyo xeerarka kale ee faldembiyeedka ciqaabta. Taas uu qoriy xeerkan sharciga Islaamka la waafajiyay. Safxadahooda ugu horeeyana waxaa ku qoran in la dejiyo xeer waafaqsan shareecada Islaamka. Marka horta bal waxaynu isweydiinaynaa, xeerkan intaanan u gudandegin shareecada Islaamku qodobkan maxay ka tiri? Waa qodobkaas maynu fahmayna. Shareecadu waxay ka tiri hadduu waafaqsan yahay dee saxa, dee haddaanu waafaqsanayn dee qalda. Wax yar waxaan dulmari lahaa iyadaynaan dheeraynaynin, malaha dadka qaarkood waxay u haystaan inuu yahay waxani wax iska sahlan. Waana laga yaabaa raggii baarlamaanka ahaa ee qalinka ku duugay ragga qaarkood khudbadda dhagaysanaya inay fadhiyaan, laakiin waynu cudurdaari karnaa maadaama ayay dalwaalahayna odayaala oo muslimiina oo cibaadaysanaya. Wax badan ba hadda mashquulku iska badan yahay. Waa laga yaabaa inay yidhaahdeen waa dee maba akhriyi karna inaga sii daaya, ama qaarkood aanay akhrin, ama qaarkood wax sahlan ay u haysteen. Way dhici kartaa hadday inoo cudurdaarna weeye, laakiin aafaadka uu xambaarsan yahay 14 qodob oo ka mid a ayaan yala dul carari lahaa oo dareerin lahaa. Dabcan iyadoo khudbada iyo muxaadaraduna ay kala duwan yihiin oo khudbada in lasoo koobay, waxaa ka mid a waxyaabaha ku jira shareecada khilaafsan. Horta marka hore waxay inagoo sheegi doona ceebihiis ayaa waxay ku bilaabeen xeerkani inuu waafaqsan yahay shareecada, waa iftiraa cala allah, ilaahay lagu been abuurtay weeye. Xeerkan aanu soo wadnaa sharcigu khilaafsanyahay, mana waafaqsana shareecadu, waafaqsanyahay mana waafaqsana, waa been abuur. Qodobka saddexaad baa saa sheegaya, xeerka isagii waxa sinada la yidhaahdo uma aqoonsana siduu sharcigeenu u yaqaano. Sinada wuxuu u yaqaanaa waa xeerkii gaaladii caadiga ahaa, ingiriiska iyo faransiiska iyo westernka. Waxay u yaqaanaan in qofka marka la qasbo laba nin haddii ay isfuulaan
laba naago haday isfuulaan nin iyo naag haday kala sineystaan oo isogol yihiin sina lama ilaahdo xeerkan oo ku sugantay faqrada oo horeysa waa akhri kartaa waa qaanunka gaalada caadiga ah laba qof oo kasto isogol oo galma nooc ay doonaysa haatay isku ogolay agtooda sina kama aha waana ku xusan tahay marka sinada waxa la yiraahdo waa la iska sameyn karaa wey dad iyo haw mar haday isogoshi dhanka doontaan u ridabay ka dhiganta rag iyo dumar dhinaca doontaan u wada xeerkan isagiisina wuxuu yaqaan waxa loo yaqaan xagga sharciyada ixtisaamka ama kufsiga kufsigaas unbuu leeyahay kaasaasina ah oo cuquba yeelanaya cuqubadii maxay noqotay xeerkan ku jira cuqubada xeerkan loo dhigay maaha tii islaamku yaqaanay qur-aanka iyo xadiidku aan sheegeen ahayd in qofka ama la karbaasho ama dhagax lagu dilo waa xabsi marka waa taqyiir lisharci illaah ilaahay sharcigiisiba si cad loo bedelay aayadii ku sugnaa suuratu nuuri aayadii kale axaadiidii nabiga saxiixa calayhi salaatu wasalaam halkaasaa la iska dhigayo waxaa la gebiga cuqubadaaba kufsigaba waxaa lagu bedelayaa xarig dilna male karbaashna male sidaana waxaa tilmaamaya qodobka shanaad oo aad ka akhri karaysaa xeerkan isaga ah waxyaabu sharaacada ku khilaafsan yahay waxaa ka mid ah ninkii xaaskiisa ama odaygii islaantiis qabay hadduu midigka kale ku daqaqabuu qasbo wuu kufsaday wuu kufsaday weligoodba ha isqadaan islaantiiba afka marorisa odaygii diidiiday markaasuu isna riixayo xoog buu kaga qaaday maxkamadaa la soo taagaya ninkiiba waa lagu haystaaba islaantiisi rag badana waxaa laga yaabaa se hadday u dareensay waa inaga joojiyaba odhanlayaan habruu inaga hor imanayn sidoo kale da islaantu waanay dirqii karayn mudaacabada waxaan la idhaahdo iyo ciyaarta ninkii gabadhu ay isku sameeyaan iyagoo da isxudxudanaya hadduu midigka kaloon ogolayn ku sameeya waa maxkamad waxa qasab la idhaahdo baa agtooda dembi ah waxaa heerkan ku jira haddii ilmo yar loo guuriyo ama nin ha ahaado ama gabadh ha ahaado waa qodobka toddobaad waa dembi waana maxkamad taa macnaheedu waxa weye nebi maxamed baa markuu caasho guursaday dembiile ahaa haddaa u fiirso da-da lagu qaan gaaraana waynu sheegi doonaa waba 18 jirba 18 qof ka yar haddii loo guuriyo waa maxkamad xarig intaa la eg baa qofkaa la marinaya odaybaa inantiisii guuriya ina yar baa 16 jir 17 jir baa loo guuriyey gabadh waa maxkamad dembiilayaal weeye dadku qof aan waxbaba dooran karayn inuu qaan gaar ahayn ayaa loo guuriyey halkaasay taasina maraysa dee islaamkuna wuxuu qabaa ninka waalan in loo guurin karo gabadha waalan loo guurin karo sabiga loo guurin karo inanta yar loo guurin karo zawaajulmaslaxa bay fuqahaadu u yaqaanaan kutubteenna macruufka ah dee fiqiga guurka danta ku jirta weeye hadday gabadhi tidhaahda ilmaha yar waa inan wanaagsan oo nasabkiisu fiican yahay xooluu leeyahay araa korsanaya 10 jirkiisaba ha ahaado oo sidiisaa ku korsanaya dee ka dhursku baa la odhanaya dhaqankeenii soomaaliyadana way ku jirta markuu nin qolo jeclaado wuxuu leeyahay nasabadoodii ehelkoodii ummadoodaa wanaagsanoo inantaasaan ka guursanaya iyadoo yar baa loo meherin jiray siduu nabigu u korsaday caasha markaa korsaa la odhan jiray kadalik nin waalan gabadh waalan qofku hadduu dantiisa warka waa la isguursan karaa waa guurka maslaxadu ku jirtaa layd qofkan dhiman haddii loo danaynayo khalaas waa loo guurinaya weligaa markaa u aqbalaya waa dembi halkan waana la xidhayaa qofka arintaa gala 18 jirkoo kadigaya qodobka 8aad ama arintaa 8aad ee balaayada ku jirtaa waxa weeye qaangaarka waxay u yaqaanaa ama xeerkan u yaqaanaa odayaashu baasgareeyeen 18 jir 17 jir 16 jir 15 jir idna qaangaar maaha salaadna laguma laha soomna laguma laha sekana laguma laha xajna laguma laha waxbaba halkaana diin dhan baa duntay oo daaqada laga tuuray sidoo kale waxaanay qaangaar u aqoonin shareecaddeenu sheegay qaangaarka u taqaano ah hadduu qofku biyaha taranka helo ama dhag gabadha naasi ay usoo baxaan ay dhadigaato oo dhiiggii caadada ay hesho waa qofkii odhani karaa waxaa dhacday dadka barwaaqada ku koray ilmuhu isagoo 12 jira ama 10 jira ayuu dhali karaa wiil iyo gabadh mid kastaba ha ahaado oo markaas caruur dhali karaa taana laguma qaangaaray ku leeyihiin xeerkan waa arrinta 9aad ceebihiisa waxaa ka mid ah cawrada rag iyo dumar dadda islaamku waxbu u yaqaanaa dumarkana waa jirhkoo dhan marka laga reebo wejigiiyo labada gacmood raggana waa xudhuurta iyo jilibka inta ka dhaxaysa
halkan awrada agtooda waxa weeye marka qofku ciqaab yeelanayo awra faayday waa marka inta yar xumaysta banay nigiska yar lagu xiro xubinta taranka iyo meesha qashin ka baxay inta yar hoos ee dabada iyo xagga hore inta yar markuu qaawiyo waliba meel fagaara ah dhexdiisa isku qaawiyo inta ka tuuro ayaa awra la yiraahdaa laakiin gabadhu hadii ay iska gashan tahay nigis keyshaliga iska gashan tahay meelaha iska marayso awra ma ninkina awra ma waata keenta marka hadda in yar intay gashadaan inay isqaawiyaan waa akhlaaqiyaadki ayaa halkaan hadda qadada laga